kulankii 7-aad oo qayb ka ah kalfadhiga 6-aad ee xubnaha golaha shacabka ayay maanta xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ku yeesheen Muqdisho. Kulanka maanta xubnaha golaha shacabka waxay ku ansixiyeen hindisa sharciyeedka doorashooyinka qaranka oo ay soo diyaarisay wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka. Sharcigan doodiisa waxaa ka qayb galay in ka badan 7 xildhibaan oo aragtiyo kala duwan ka bixiyey. Sharciga ugu horreyn xildhibaan Axmed Xaaji Axmed Taaw ayaa sheegay in aragtiyada ay ka bixiyeen xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya gaar ahaan golihiisa shacabka lagu soo dabaqay. Sharcigan mudan ayaa mudane guddoomiye guddiga ku meel gaarka ee diyaarinta sharciga doorashooyinka waxa uu xildhibaanada u soo jeedinayaa si loo hirgeliyo sharcigan doorashooyinka in golaha sharafta leh uu u soo dedejiyo samaynta labada xeer ee hoos ku xusan. Xeerka kow, xeerka habraaca doorashooyinka xubnaha labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee gobollada waqooyi Soomaaliland. Labo, xeerka xaqiijinta qoondada haweenka baarlamaanka. Ugu dambeyntii, mudane guddoomiye guddigu wuxuu sidoo kale si xishmad iyo sharaf ay ku dheehan tahay ugu codsanayaa xildhibaanada golaha shacabka inay ansaxiyaan hindisi sharciyeedka doorashooyinka qaranka ee heer federaal maadaama xilligan dalka iyo dadkuba u baahan yihiin in laga soo saaro sharcigan hagaya doorashooyinka dalka Soomaaliya. Intaa kadib guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa ogolaaday in cod gacantaaga loo qaado sharciga doorashooyinka qaranka. Waxaa ogolaaday 171 xildhibaan. 5 xildhibaan way diideen halka 2 kale ay ka aamuseen. Sharciga doorashooyinka heer qaran waxaa ogol u cadeeyey 171, waxaa diiday 5 cod, waxaa ka aamusay 2 cod. Sidaa daraaddeed sharciga sidaas u ansaxay. Xubnaha golaha shacabka maanta sidoo kale waxaa loo qeybiyey hindisa sharciyeedka difaaca qaranka Soomaaliyeed. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka tacsiyey dadkii ku geeriyooday qaraxii ka dhacay X Control Afgooyey. Waxaan runtii maanta halkan golaha shacabka dhexdiisa uga tacsiyeynayaa dadkii Soomaaliyeed ee aan waxba galabsan saakay X Control Afgooye magaalada Muqdisho duleedkeeda dhacda qarax weyn lagu geystay oo lagu xasuuqay dadkaasoo tiradoodii ilaa iyo hadda aan 100 inay kor u dhaafeen, meelaha qaarna la leeyahay 150 ayay gaareen. Dhaawacuna dee intaasi in ka badan uu yahay, taasoo noqonaysa musiibadii ka dhacday 14-kii Oktoobar isgoyska Soobe middii ku xigtay ama middii la midka ahayd inay noqonaysa xagga khasaaraha iyo dhimashada. Waxaan leeyahay inta dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawaca ah Allah u booqdhayo. Anigoo si gaar ah ugu tacsiyeynayo bahda jaamacadda aniga aan ka tirsanaa, macalimiinteeda, maamulka jaamacadda inta. Waxaan leeyahay inna lillaahi wa inna ilayhi raajicuun. Annaga dhan ay naga wada baxeen ardayda maanta ku dhimatay, ardaydaas oo ahayd haliyeyda beri dalkan wax u tari lahayd. Waan ka tacsiyeynayaa mar labaad. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala sabri iimaan ha naga wada siiyo, annaga iyo dhan ay naga wada baxeen. Waxaan rabaa inaan murugada la wadaago ummadda Soomaaliyeed oo maanta ay inaga baxeen dad aad u tiro badan oo ku baxay gacanta argagixisada. Arrintaa aad baan uga xumahay. Waxaanan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego inay tani tilmaan u tahay weerarada soo noqnoqday ee Al-Shabaab ay ku qaadayso shacbigeenna, ee dadka badan ay nagaga dhimanayaan, ee ay nagaga dhaawacmayaan, ee hantideenna ku burburaysa. Waxay tilmaan u tahay in istaraatiijiyadihii haddii ay jireen baynan istaraatiijiyad leenahay aynu kula diriraynay argagixisada ay guuldaraysteen. Marka horese waxaan rabaa inaan ka tacsiyeeyo dadkii maanta ku la'day, ku geeriyooday, ardayda ugu badnayd magaalada Muqdisho ku dhammaaday. Maalin walba tacsiye badan baan dirnaa. Xukuumaddii runtii waa ku fashilantay, marar badanna waa la sheegay inay xukuumadda ku fashilantay amnigii. Guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa isna diray tacsi taalamida. Ciidamada ammaanka ayaa noo soo gudbin doona inta dhimatay. Waxaan u qabay
inta darawantayna dugsiyada deegaanka aan ku koraynaa samaaxiladi iyo daawadii diyaarinimasiaasigaartina aaaa shacabka kadaamaanka jamhuuriyadda federaalka uga tacsiinayna maad mutawakil shabeelle TV muqdisho.